wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka ee Soomaaliland ayaa sameysay munaasabad bilan oo boqran taasoo lagu abaalmarinayay shaqaale weynaha wasaaraddaasi ka hawlgala waxaana munaasabadan oo lagu qabtay hoolka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland ka qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda maamulka mas'uuliyiinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland mahad cabdi muuse oo ugu horeyn munaasabadan ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in shaqaalaha la abaalmariyo inay tahay xuquuq uu qof kasta leeyahay marka uu wax wanaagsan qabto isagoona shaqaale weynaha wasaaraddan uga mahadnaqay sidii wanaagsanayd ula shaqeyn jireen isaga iyo wasiirka la abaalmarinayo dabcan waa xuquuq qofka shaqaaluhu leeyahay markuu wax wanaagsan qabto in lagu dhiirigeliyo hadalka wanaagsan iyo isku mahadnaq ayaa ka bilaabantaa waxaan idin mahadnaqayaa muddadii sanadkeena wada shaqaynaynay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aad u gudateen shaqadiinna waxaa loo baahan yahay maanta inta ka dambaysana inaanu halka ka sii wadno waxaa laga yaabaa 10 qof ee maanta la abaalmariyey in sanadka dambena 10 qof oo kale ama in ka badan aynu abaalmarino waxay noqonaysaa kaalin lagu tartamo kaalin waxay noqon doontaa joogto noqoto wasaaradda sanad walba laga sameeyo hadii la helaado waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqo wanaagga shaqaaluhu la soo baxo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda farxaan aadan haybe iyo gudoomiye ku xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa liibaan ismaaciil buraale oo iyaguna dhankooda madashani ka hadlay ayaa maamulka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka soomaaliland ku ammaanay inay dhiirigeliyaan islamarkaana ay garab taagan yihiin shaqaale weynaha wasaaradda oo ah baalasha ay ku duulaan ayay yidhaahdeen marka waxaan leeyahay hambal iyo waan u hambalyeynayaa intaa loo soo xulay waana la qiraynaa wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeda wasiirku ugu horeeyo sistamkaygana waa gelaysaa waa isaan hore u sheegay mar kasta oo qofka ama abaalmarin ama anshaxmarin midba kaydoonta haysa la siiyo waxay qayb ka noqonaysaa rekoordkiisa human resource ka information systemka sistamkanu dhisaynay databasekayaga waa loo gelinayaa hal koor baa qofka lagu dhufanayaa waxaa soo baxaya dallacaadiisii waxaa soo baxaya marka sistamka laga eego anshaxmarintiisii waxaa soo baxaya abaalmarintiisii waxaa soo baxaya shahaadooyinkiisii waxaa soo baxaya xogtiisii oo dhan sidii hore maaho markaa taa aada baan inaa isha ugu haysaan oo waa la tartamayaa dadaal la sameeyo waa muhiim baan u arkaa iyada waxaanan leeyahay hambal iyo wasaaraddu maanta halka ay taagan tahay iyo shalay halkay ka soo dhaqaaqday waa laba aad u kala duwan waxay ku timid waa dadaal waxay ku timid waa fikir iyo talada waxay ku timid waa siyaasadda guud ee xukuumadda laakiin cidda garwadeenka markaa looga dhigay ee shaqada uuday maxaa xajaada uu ku haboon yahay agaasimaha iyo guud ahaantii waad ku haboon tihiin wax weeyaan dadaalkun baa inoo waajiba waxaynu u baahanay wax weeyaan inaynu aada iyo aada u xoojino halkaynu maanta taagannahay waxaa ka culus oo ka ballaaran halkayna sugaysay higsanayso shaqaaluhuna wax weyaan ruuxda iyo cidda qurxinaysa iyo meesha lagu eenay soo hiranayo waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi isagoona wasiirku xusay inay ka maamul ahaan ka go-an tahay dhiirigelinta shaqaalaha tababarsiintooda iyo tababaridooduba waxaana wasiir maxamed xaaji aadan cilmi ka markhaati kacay inay wax kasta oo la qabtay ay qabteen shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya sidaa mas-uuliyiinta iga horreysay ay tilmaameen haddaynu inagu dastuurkii gacanta ku hayno oo waxa weyaan xiriirkii golayaasha qaranka gacanta ku hayno mas-uuliyaddayna sarani waa mid aad iyo aad runtii u ballaaran wixii la qabtay waxaan uga markhaati kacayaa shaqaale weynahaasa maxaan dhahay qabtay oo aan loo kala hadhin gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen shaqaalahani ma aha mid 8 saacadood ama maxaan dhahay 5 saacadood shaqeeya oo gelinka hore kowda rawaxaya barhka balse waxaan idiin sheegayaa in badan oo ka mid ihi iyo intii loo baahdaaba waxa weeyaan waa dad gelinka dambe soo noqda oo markii ay hawlo jiraan iyo markaanay jirinba waxa weeyaan ku gaadha habeenkii saacado dambe innagoo runtii sanadkii 2019 oo aad iyo aad loo shaqeeyey aynu isugu nimi isku day maxsuulkii ka soo baxay inaanu qayb inaga mid ah ku abaalmarino taa macnaheedu ma aha inay intan oo kelihi soo shaqeeyeen oo shaqadii adkayd aynu soo qabanay ay qabteen balse runtii waxay ahayd shaqo dhammaan aan uga wada mahad celinayo dhammaanba shaqaale weynaha sidii ay u soo shaqeeyeen
يسدي شغاله وقبتين وحن مسؤولين تين لا تشوغا فهمتي هرتو ذا كما خاتي كعيا ان شغاله هاني ويهي شغاله والكره ومسؤوليه دي حلكه ويغمي هي اساساره وحن كلو او كما خاتي كعيا ان يهين شغاله ان هوا يراته ان يدحدود كجيرين wax mushaakila oo waqti naga qaatay inaanu ama aanu yaani waqti gelinno ee ay yihiin dad gacmaha is haysta oo wax weeyaan runtii taasina mid Ilaahay loogu mahdiyo aan oo si wanaagsan oo walaalnimada iyo wada jirka iyo wada shaqayntu ay runtii tahay mid miisaan leh waxa ugu dambeyntii halkaas ay shahaado sharaf iyo abaalmarin ku gudoonsiyeen badiba shaqaalaweynaha wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha ee shaqaalaha dawladda Farxaan Aadan Haybe Ahmed Daar Nuux nasabka Star TV Hargeysa